Kenuma doha hai, mianda ye nuara, dagar thalai nagu adiyo, adu gadhade nande. Sidayu damiraya, dalanki yahoyado, dahatiriyo wahgarad, digena udaliyan. Wahala madauran kare, dawaka maglo kaay. Marqura diidiyo kacay waxay diglahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane ujeedkii markii hore fankaanu galay wuxuu ahaa 100% kadib markaan arkay waddankeenna oo burbursan bulshada soomaaliyeed oo intaas oo meelad u kala baahday anigaanan experience gareeyay qaxooti fara badan dadkii oo dhibaataysan inaan dhalinyarada xoogga saaro oon ku wacyigeliyo xagga nabadda iyo inay kub ka dhigaan oo ay waxaan ku leedahay dhinac kale noloshooda u fiiriyaan halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa dhararna ha booqano habeena ku dhexin miya magacay waa mukhtaar maxamed cali waxaan ahay fanaan soomaaliyeed waxaan fan ku jiraa in muddo ah anoo yar baan kulli fanka galay dhinaca kalena waxaan ahay nin family man ah oo ahna macalin iskuul oo wax ka bara iskuul ka mid ah iskuulada gobolka Minnesota. kii bay ahayd masraxyadeedii ugu horreysay maadaa ka gaarto macalinkayga macalin Bashiir Maxamed Cabdi waa qofka ugu horreeya stage sare waana meeshuu iga baxay magaca Dalmar riwaayad bay ahayd kadib markaan caqabado badan familyka kala kulmay waxaan usoo gudbay Nairobi. Nairobina waxaan ka aasaasnay kooxdii waayaha cusub muddaan wadnay anigoo weliba markaa aad isu qarin jiray inaan banaanka usoo saaro fankayga because of howlaha familyka. Kadibna Maraykankan u gudbay. Maraykankan wax soo saarkii ugu horreeyey oo saxan oo isheeg official ah aan ku soo saaray. Intaa waxaa ka dambeeyey maalin maalin ka dambeysa waxaan isku dayanaa fankayga si horumariyo. Dabannada xasankii lagu dhehay quruxdiyo dhexda madaaga la moodiyo luquntaadan dabiga dhullaha xabankiyo cirdkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay dheerida laxadka ayaa ani i dhawacay aroos aynu dhigane igu soo dhawow dhabtaadana isaaro dhulbelle xasaqa dhunkashana i diqsi hadafkayga fanka aan rabo inaan ka gaaro anigu kulli hadda meel fiican baan ka maraya dhanka soomaalida laakiin waxaan jeclahay dhaqanka iyo hidaha soomaalida inaan gaarsiiyo caalamka heer caalami hawshaasna way ii socotaa insha allahu waxaan rajeynayaa inuu noqdo higsigayga ugu weyn oo aan ka gaari doono fanka insha allah.